wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay meelo kamid ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubaland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa ku sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaar kamid ah gobollada dalka in lagu dilay 103 xubnood oo kamid ah kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyay loogu xoreeyay dhul baaxad leh oo ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Warka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay howlgallada ku soo furteen hub iyo saanad ciidan, isla markaana ay burburiyeen qalab kala duwan iyo goobo gabaad ay ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyna qoraalka ayaa waxaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka waxaa ka go'an in ay sii labanlaabaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa inta ay ka sifeynayaan gobollada dalka. Maalmihii u dambeeyay howlgallo ballaaran ayaa ka socday koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada Jubaland, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wiilkaygiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig